بسم الله الرحمن الرحيم كسوتو هذا تشنك اللي كفات عشرين نوتة كبران نوحوية سيدا دو بلاتين باس يشكو قفك أو قصو تريئي بلي تكري أو سلمرك مركو قفكو بلي تكري سيدا دو بلاتين باس يشكو أد أخري سنكرتي تأخذ بس وقفك لو إن أد أخر ستيين كلا عدي دو نسيت إلا دو بلاتين دو حد صوت بوغن سو إن أبليكيشن بل قصو شبين أبليكيشن كاسو بقو دري دونا في دو تيليجرام كا يد بلي دونا مركو حد صوت بوغن سو تيليجرام كا دينا نسا نسو حد بوغن سو كفا يد أخون أكاسو قصو لبيا كرساس قصو لبيا marka halkaas aad kaga nastaa application kan waxaad kale ka heli kartaa notification kiisa in notification history log balay raadaa waxaad kale ka nastaa in play store laakiin waxa la socda marka play store taa ka soo tijisatid ee xayisiis bala socda containing haris bukuriyay in app purchase hadii aad ibsitid mooyani laakiin hadii kale laakiin waxaan ku siin doonaa isoo xayisiis lahayn ayuu ku siin doonaa isticmaal kareys kaas ku akhriyo mercy delivery kareey to sarahan mi kaatan ebe in qoraal qofka uu soo qoro oo sidaa uu qoro inta saa uu qoro to sarahan mi kaatan kaale uu kiyaatan qoro qofka uu soo qoro oo sidaa uu qoro inta saa kaale baan qoraa qofka uu ka soo galay message kale dhinaca kale soo galay isla markii uu ka cilmi hore baan bedelay markii saw bedishin uu ku soo qoray message kii waa la delete kareey uu soo qoray this message was deleted buu soo qoray hagaana uu delete this message buu soo qoray ka message kan qofka soo delete kareey intan ku soo gaaray uu ku soo dhigay aad aan aad ka bixisanaad akhsan sidii uu galay ayan ku soo dhigay aad marka waxa ku install kareysanaysa computerka basku nista kasta application garaada notification history oo ku soo dhigo telegram ka kaas soo click gareynaysa marka baad in install badronaysa ku baad in marka soo ku install kare ku ka hayay CSP leeyahay oo hayay CSP ku soo dhigayaan hayay CSP ku soo dhigayaan ku kale ee ka kasoo kisi double credit play store ka apps log is no hadoo raas letter ka baad in horay open power ya open marka tamaatid ku soo qoray notification history ma hab create whatsapp ku create dhammaan social media da ku jira maas ku ku jira notification kala uu soo diray hadii la delete gareeyay hadii kala uu ku tusaya uu ku sheegayaa apps kale ka badan halka aad ka gelaysa advanced history kan iyo asbadaas blacklist kan iyo asbadaas ka badan okay baan isa enable permission kan waxa click gareeyaysa soo click gareeyaysa notification history log is okay taa ya soo click gareeyaysa ka badan hello baan isa back with on the system log we can continue with the other system we continue to add the new go show corner hello with the system so to get the man notification that do not occur now marko sida ku soo dhigo application iyo sida ku soo dhigo wuxuu qaadanayaa xog yar inta uu la qabsanayo advance conference marka durisina dhawaatid notification iyo dhanka kan ku soo dhigaya software ee jira tan dib ugu baa ka wada baa sawaba wada baa ku soo dhigaya software waan tago whatsapp kayga inaa quraan soo qoro quraan saw soo qoro quraan saw soo qoro quraan soo qoro halka click kareey qofkii kale uu farsay u tagay quraan soo qoro quraalkiis la markii waa delete kareeynaa halka delete kareey qofkii kale uu farsay u tagay ana imkii delete kareey marka qofkan kuma tagayani laakiin qofkii kale hadduu ii soo qoro quraan delete qofkii kale hadduu ii soo qoro message tagayani oo kubadina uu delete kareey subaan uu xisan oo akhrisa samaku delete kareey oo kubadina notification kiisi xisan oo akhrisa ayuu ii soo diray notification ku qornaya qofkii soo ku soo diray message ayuu baadina waxa ku furaya waxa tagaya home back door rasmi ku soo diray waxa baa in yar bay yar qaansay inta baa ku tif noqonayo baad waxa tagaysa hab ku ku install gareysna hab ku soo click gareysna baadina waxa ku furaysa advance ka baadina waxa ku dhufay dhamaan message-yadi premium-ka save me kuleed qofka soo diray message ma aan delete kareey ka baadina waan arkayaa imika inuu soo diray message qofka soo diray wuxuu active kareeyay qalba sidoo kale xiran yahay inuu ku qaadanayo active in ka in in qalba sidoo kale xiran yahay inuu ku su'aalayn yahay tan kay soo qoray message wuxuu soo diray delete kareey marka saan delete kareey saan message ku delete kareey saan kasoo soo diray aniga qoraalkii delete kareey oo marka back iraahdo in aan fast soo tago rokna yaa wakas laba message bala delete kareey mu cali wakas maxamed cali message kiisa soo soo click kareey saan ku delete kareey wakas marka imka active ku noqday saxsan yiin qisaas baad tan kasoo wada noqdo home kayga imka active qofkan aniga saasay tuu soo qor message baad tan kasoo wada noqdo message saasoo qor baadina delete kareey tuu soo qor message
كبان نوري اللي تكرهيا لي سوخريا واتساب كي وكان سوشيال محمد عليها سنلي تمازي كبير كان نوتيفيكيشن كي زوج سوخريا سكان تورنيا تصنع كل كرانيا بعد هوم بيوري كم هم عليهم هي وديليت كري أي تصيا سو أبليكيشن كي كلاس نكي يوقف في موبايل كيس كري ليت كري وصل ما أركي وحام بسوق كري أنت ربا كبعنا وديليت كري أنت سو ديليت كري سيد أنا كسو ديليت أبليكيشن كي سوق كبعنا سان سوق فانسا أبليكيشن كي سوق waxaan rabaa mid kugu cusub uu soo horeysiinay halka waxaan rabaa uu delete gareeyo sometimes message kii soo ku soo gaadho oo aan ta akhriyin oo uu soo taga soo geeyo iyo qofka uu delete gareeyo ama kuwaas oo dhan uu delete gareeyo adiga oo uu san ka ku darsan ku bixin hadii uu qof uu ku soo furo uu delete gareeyo markaas internet waxa shideed internet ku xidid ayuu ku soo gareeyo markaasa internet ku xidid internet ku xidid YouTube ku xidid kaas WhatsApp ku kalay kan waxa soo dhigay gareysay delete gareey isaga isla markaba ku sheegay qofkaas uu delete gareey message marka dhammaan message uu delete gareey qofkaas uu sheegay dareen hagaan hadka ay ganaysa soo soo yeegana marka ma rabta apps ku fadlan hadda ka sheegay subscribe ku like ku kaad ka faa'iido Telegram ku soo biir